وغنيت ما بعد سياسة ما بويسكي ويا قرا كي محاي غنيت مرو دي سوايا انا كي يوم سهل ويا سيدة دمرك الله يا ريسان kulankan ay soo qaban qaabiyay dalada isku xirka haweenkee Nagaad iyo hay'adda Interbiise oo lagu qabtay deegaanka Dareey Macaan oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa lagaga hadlayay sidii haweenku u dooran lahaayeen haweenka kale u tartamaya doorashooyinka Soomaaliland ku soo wajahan ugu horreena waxa halkaas ka hadlay Keese Xasan Gaboobo isagu tababarkaasi bixinayay isla markaana ka tirsan dalada Nagaad ayaa waxa uu sheegay anna waxaan ka soconaa hay'adda maxalliga ah ee Nagaad sidoo kale waxaan la socotaa hay'adii maxuu ahaa iyaduna ka caawinaysa xagga xagga in la taageero dumarka wax weey waa Interbiis ba iyaduna idan maxuu ahaa kalfuun ay ka socotaa labada hay'adoodu maanta waxay u socdaan ujeedka aanu u soconaa wax weeyaan sidii loo taageeri lahaa dumarka odna loo sii lahaa idinku waxaan idinku tirinaynaa goboladii ilbaxa soomaa Awdal ta tiin Awdal waxaan doonaynaa inay ka badato gabile iyo kuwa kaleba inay ka badato salaha in Awdal lagu daydo in Awdal lagu daydo ayaan doonaynaa Aasha Cabdillaahi oo kaalay saafka ka qaybgalayaasha kulankaas oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa soo bandhigtay waxyaalaha ay ka faa'iideen waxa aanan rajaynayaa inaan arrintan ay noogu tirtay ku guuleysano oo dhalkayaga miisaan iyo muguxii aan leenahay na siinna hoo iyo eelka hanti iyo maxaan qoraalay cod baan la garab joogsano habeen baan ku jirnay habeenka aan ka baxno oon tallaabo qaadno oo la tartano gobollada kale ee nala tartamaya iyo maxaan qoraalay wixii aduun iyo arrimay nooga baahan tahay baan siinno ayaan maxaan ku leeyahay ilaahay ku rajaynayaa oon ku guuleysano arrintan dhinaca kalena Kaltuun Yuusuf oo ka socotay hay'adda Interbiis oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa ka warantay ahmiyadda kulankan uu leeyahay haweenka ka soo qayb galay ee lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii haweenku isku dooran lahaayeen waxaynu ognahay waxa la yidhaahdo horumarka iyo dumarka u yihiin kartid marka la doonayo bulshada inuu horumariyo cidda horumarisay ma jiraan qabashaa waa dumar sababoo laga horumariyaana waxa weeyaan meelaha talada dumarka lagu hayo iyo meelaha talada dalka horumarkiisa lagu hayo dumarka waxaa la isweydiiyaa codka ugu badan Soomaaliland yaa dumarku waxa weeyaan dadka ugu badan ee codka dumarka ugu wadadka ugu yar ee cod hela ka micnaheedu waxa weyaan in nafis ma aaminsan ilaahay inuu nafis aaminana kasoo baxaysa awoodda aan qarankan ku leenay marka waxaan rajaynayaa isbedelada dunida ka dhaca maalinba meel bay taagan tahay sanadba meel bay taagan tahay xilligan bulshada way horumartay dadkii horumaray waxaa muuqata in maxaa la yidhaahdaa gobolada ku tartamayaan kulay sidukaysaydiin sheegay intee in la wado maraba gobol kastaa keenayo waxaan isweydiinaynaa marka guriga dhexdiisa aad joogto hooyada iyo aabbaha iyo emaha oo qofka baahan iyo qofka xanuunsanaya iyo qofka maxaa la yidhaahdaa in la caawiyo aabbaha waxaynu ognahay in hooyadu tahay qofka keenayo ee baahida qoyska ka waqa haddii aynu goyno golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka micnaheedu waxa weeyaan halka aynu ka fogno waxa ogaanaya qofka dumar ah ee noo jeeda golahaynuumar maadaama aynu inagu bixinayna codka ugu badan maxay noo diiday inaynu dumarka walaalaheena codkeeda weydiisanayaynu soo saarno maxay noo diiday